dowladda urada bulshada rayidkee loo soo gaabiyo soo safay maanta hotel ambassador ee caasimada Soomaaliland ee Hargeysa waxay ku qabatay munaasabad ballaaran oo ay ku daafuriyeen warbixin ballaaran oo ay ka soo diyaariyeen doorashadii golayaasha wakiilada ee deegaanka ee qabsantay bishii May 2022 waxaana xusid gaar ah mudnayd in halkaasii lagu soo bandhigay buug lagu soo koobay warbixin ku saabsan doorashooyinkaasi waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha dowladda soo safa Anwar Cabdiraxmaan Warsame gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Abdirashid Riyaraca xisbiyada qaranka wasiiro siyaasiin urada bulshada rayidka iyo masuuliyiin kale waxana ifafurka bilowgii hore halkaasii ka hadlay Anwar Cabdiraxmaan Wasame gudoomiyaha dowladda urada bulshada rayidka soo safa waxaanu ka warbixiyay warbixinada lagu soo koobay buugaasi ee noo tahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo aynu ka soo qayb galno daafurka warbixinta urada bulshada rayidka ee Soomaaliland waa laga yaabaa ama waa suurtagal in dad badan ay isweydiinayaan maadaama doorashadii la qabtay 13-kii May maantana aynu marayno 12-kii December waa maxay farqiga intaa u dhexeeya ama maxay ku dhacday inay ribootkani uu daaho waa su'aal macquul oo la isweydiin karo waxaan isleeyahay saddex qodob baa gundhigu ahaa qodobka koowaad sidaa ka warqabtaan ama aad arkaysaan halkaa in balan isku yaala ama calaamadaha ku yaala waa in ka badan konton organization oo maxalli ah oo ka shaqeynayay doorashada maalintaasi ugu dambeyn ribootkan ay soo saareen urada bulshada rayidka ee Soomaaliland ee idin hor yaala runtii waxaa ku duugan xoogo badan waxyaabo badan oo ma garanaysaa laga xusi karo sidii ay doorashadu u dhacday waxaanu ka kooban yahay saddex qaybood qaybta hore waxaa la yidhaahaa pre-election iyo within election iyo post-election oo af Soomaaliga lagu yidhaahaa doorashada ka hor maxaa la qabtay maalintii doorashada maxaa la qabtay iyo doorashada kadib maxaa la qabtay dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina hadalka iska dabamaray mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ee ka kala socday xukuumadda xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiintii kale ee madashaasi ka soo qayb galay waxaanay ribootka muhiimaddiisu tahay in macluumaad aynu ka helno inaga caawiya elections-ka soo socda oo wax laga barto haddaan lessons learned jirna dee waxba faa'iido ma leh waxa lagu farxa ah waddan aan aqoonsi haysan oo xaaladda ku jirro kala ku jira in sida aynu u shaqeynay hadday tahay dowladda hadday tahay axsaabta hadday tahay civil society-ga intuba dadaal aad iyo aad u qurux badan ayay sameeyeen oo marka layna qiimeeyo awooddeedii iyo xaaladda ay ku jirtay iyo waddankeenu aan wadalaan la aqoonsan weli sida uu sheegtay dadku dhan ogyihiin horta guul bay naga gaadhay doorashadan waxay ahayd doorasho inagu cusub oo labayn isdul saarnay insha allah saddexan waan isdul saari doonaa insha allahu tacaala si aan waqti aynu u yareyno waqti aynu doorashada gelino way jiraan dhibaatooyin ilaahay wixii soo sameeyaa perfectiin bini-aadamka kolay daldaloon waa laga helayaa laakiin doorasho waxay ahayd doorashadii aan u da ilaa iyo waa la dhashay doorashooyinka doorashada ugu fiicnayd baheed oo dhacday doorashada oo ah doorasho inagu ugu horreysay dalka marka la eego doorasho isku sidkana ahayd oo laba doorasho oo culayskeygala ahayd alxamdulilah de kolayto meel walba khaladaadiyari waa jirayaa laakiin ahmiyadda guud iyo totalka resultiga ka soo baxay wuxuu ahaa mid de ilaahay loogu mahadiyo oo alxamdulilaah ah si guulan ay noogu dhammaaday qarankeena iyo dalkeenana guul fiican u keenay buu ahaa doorka sida qotoda dheere ay warbixinta u ururiyeen waayo waxaa is yeelatay oo isku mid noqday markii xisbiyada qaranku iyo komishanka doorashooyinka ay isku yimaadeen ee doorashadii dhacday la falanqeeyey khaladaadkii koobnaa ama ee soo baxay iyo kanay maanta soo bandhigeen aad bay isu leedahay halkaa
wax badan baan doorashooyinka monitorar ama observer ka ahaa, laakiin waxa ka muuqata korriin baa ka muuqda, institutionally korriin baa ka muuqda siday u soo bandhigeen waxyaalihii lagala kulmay situation roomaday sameeyeen Nagaad iyo Sonsofba. Waxyaalahaas oo dhan waa wax cusub oo sanadkan ku soo biiray, waxaanay tusaysaa inay tahay tallaabo xaggii hore marka loogu dhaqaaqay election day. Maalintii laga bilaabo electionkii hore dhammaaday, dee wayn dadaalkii bilaabmaa, dee markaa carqaladihii jiray mar dad hesheen, dee wax weyn dadaalkiinu bilaabmaa. Intaa marka laga tago, anuu laba erey baan odhanayaa. Labadaa erey waxa weeyaan bini'aadamku marka shaqsiga la eego iyo qaranka marka la eego iyo organization marka la eego, horumarka wuxuu ku sameeyaa marka uu isagu self critic isku noqdo, uu is eego waxaanad qabanayso sidee u saxi kartaa doorashadaasi. Anuu waxa aan qabay doorashadan ku faraxsanaa ayay ahayd, marna waan ka naxay marka dumarka ka waayey, waan ka naxay. Inta badan dumarka iyo beelahan ka soo jeedaan minority iyo dumarka la israacin jiray. Doorashadaasi maanta waxay noqotay midna kala reebtay. Marka doorka wasaaradda diinta oo qaafta ee ku aadanaa ka qayb qaadashada wacyigelinta iyo la shaqaynta ururada bulshada rayidka ah, waxaa ugu muhiimsanaa inay ilaa 18 xubnood lixda gobol waaweyn ay ka qayb qaateen. Gabagabadii munaasabadda lagu daahfurayay warbixinadaasi laga soo diyaariyey doorashooyinkii dalka ka qabsamay, waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirashiid Riyaraac. Waxaanu yidhi aad iyo aadna waan idinku habaleynayaa, waan idinku amaanayaa runtii. Waa sidii la lahaay haddii aan ku raacay markaanu akhrino, haddaan wax ka soo bixin. Hadda aad iyo aad buu runtii u wanaagsan yahay. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey dadkii kaalinta wax ku oolka ka qaatay qoritaanka iyo warbixinadii buuggaasi lagu qoray. Khalid Fantastic Television Kariel, Hargeysa.